daawadan oo isugu jirta noocyo kala gedisan ayaa hay-adda w h o waxa ay soo gaarsiisay isbitaalka guud ee magaalada cadaado. maxamed cumar yuusuf agaasimaha isbitaalka degmada cadaado ayaa sheegay in deeqdan daawo ay ku soo aaday xilli baahi weyn ay u qabeen, wuxuuna sheegay in deeqdan daawo ay isugu jirto noocyo kala gedisan. waxaa naga soo martay w h o dawadan waxaa naga caawiyey keenisteeda dad deegaanka ah iyo riboodyo badan oo u diray w h o oo shaqaalaha w h o maada ka gaartay in badan oo kamida wareegala qayb qaateen. dawadan waxaa waay waxaan rajeynaynaa insha allahu tacaala in ay ka qayb qaadato adeega isbitaalka u bixiyo. dawada waxay ka kooban tahay dawo malaariyo, qalab caafimaad sida katheterada ama kanaliyaasha iyo soondooyin, sidoo kale waxaa ku jira dawooyin qalajiyada, faleebooyin, qalabka caafimaadka hooyada, waxyaala noocaas ay ka kooban tahay. dhinaca kale, agaastimaha ayaa sheegay in bukaanadu ay ka faa'iidaysan doonaan daawooyinkan lasoo gaarsiiyey isbitaalka. mararka qaarna aad bay kugu adkaanaysaa haddii tuuliskii ama qalabkii aad u baahnayd aada helin si aad caafimaadkaas u gudbiso. waxaa tusaale ahaan kugu filan katheter oo kale marka u baahato ama qof waayeeda ama oo kaada ku dhiganta uu ku yimaada ama hooyo koomo ku jirto ama p p h ku dhaco dhiigbax ku dhacay ama qaliil u baahan ay ku timaado oo katheter u baahato, laga yaabo inay safarmashaasha magaalada furna ama magaalada baa laga helay qalabka u baahan tahay. qofkiina uu qalabkii muhiim u yahay waa dareemi kartaa baahida ay leedahay. waxaan rajeynaya insha allahu tacala in badan ka mid inay dawadan daboosho. waxaa ku jirta dawooyinkan cirbado badan oo qalajiyaala maanta biotics ah oo dadkuna u baahnaa. waxaa ku jirta dawo malaariya, dawadaas oo runtii deegaanka aada looga baahnaa, malaariya deegaankan waa ku badan tahay. xilliyadii lasoo dhaafa ayaa maamulka isbitaalka degmada cadaado waxay sheegayeen in baahi daawo ay ka jirta isbitaalka, ha yeeshee deeqdan daawo ayaa lagu wadaa inay xalliso baahiyadii hore uga jira isbitaalka. maxamed maxamuud oo aadan, tv ga caalamiga universal, cadaado.